jacayl aan dhammaan iyo ilmo dhagac tiraahdiyo dhiigaygi daatiyo dhakhtar laygu baantiyo ka dhammaaday howlbo mid aan abid i dhaawicin dhakhtarii diyaaroo boogahayga dhaya iyo mid aniga dhibkaygii dheeligayga neceb oo dhaayihiisa iga jecel an aan dhibkiisiiyo dhaawiciisa neceba mirarkii dhaqaaqiyo saacaddii dhammaataba dhinacayga joogo dhibba waan isdaynay midkii dhaayihiisiiyo dhiiggiisa igu habay midkii dhaawac halisiya iga jiray dhibkoo idil waan kugu dhadhabay oo xididada dhammaan iyaadaa dhiigga raaco wadnahaad ku dhigantee rabbigeen dhibkaa dhowr aadmiga dhammaantii mid aan kuu dhigaayo aan dhaafsa leeyahay muu dhalan adduunkoo weli muu dhaqaaqine inaan dhiigga kuu shubo adigaa dhitaysto dhaarna waxaan ku marayaa inaan dhaawac abid iyo kaa jiro dhibaatoon dhinacaaga jooge adiguna dhankaagii dhaawac inuu ka gaadhiyay dheeliga ka dhowro yaanu nacab ka soo dhicin.